shir ballaaran oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Jubbooyinka ee deegaanada Jubbaland ka soo jeeda oo looga hadlayay tacadiyada deegaanada Jubbooyinka loogu geystay odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Waqooyiga Melbourne la yiraahdo oo ku taala magaalada tan Melbourne. Kulanka waxaa soo xaadiray dadweyne kala duwan oo isugu jiray cuqaal, aqoonyahanno, haween iyo waxgarad kale. Dadkii kulankaasi ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in aysan sax ahayn sida loola dhaqmay isimadaasi ka soo jeeda Jubbooyinka, iyagoo sheegay in aan haba yaraatee la xushmeynin xasaanadda ay dhaqanka iyo isimadu leeyihiin oo ahaan jirtay mid laba taabtaana, iyagoo carabaabay inay tahay arrin uguboho ku cusub geyga Soomaaliya dhacdooyinka caynkan oo kale ah tan iyo xilliyadii isticmaalku u haystay dhulka Soomaaliya. Qaar ka mid ah jaaliyadda oo halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: waddanka Jubbaland salaadiinteedii oo qaarna la xiray, qaarna la masaafiriyey, taa waxaan uga cabanayn cabasho ka jeedinaynaa uga jeedinaynaa waxa weeye xukuumadda ka jirta Jubbaland madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Baaqa ayadaan u jeedinaynaa. Baaqa labaad waxa weeye dadku ku dhaqan Jubbaland ku dhaqan waa dad badan, waa dad walaala ah, isimo iyo shacabba leh. Waxaan u sheegaynaa isimada absame iyaguna in ay xaalkaas la socdaan, waxna ka qabtaan, maadaama dadku walaalo yahay, isku dhaqan yahay, isku dal yahay, isku deegaan yahay. Odayaal iyo isimo iyo salaadiin in la xiro dhaqan Soomaaliyeed maaha, wax wanaagsanna maaha. Arrintaas waxaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay jaaliyadda Melbourne ee Australia in arrintaa la joojiyo lagana xaal mariyo dadkii ay arrintaasu soo gaartay. Dhammaan jaaliyadda reer Jubbaland, maanta waxaynu isugu nimi inaynu ka hadalno cabashada ku saabsan isimada iyo odayaasha la dhibaateeyey oo qaybna la tarxiilay, qaybna xirxiran oo daawadii xataa loo diiday. Haddaynu nahay jaaliyadda Australia, waxaanu leenahay maamulka Axmed waxaanu marar badan u dabaaldegnay oo aanu u hambalyeynay oo aanu mataqaana taageero badan u fidinay sidii dadka shacabka ah iyo isimada iyo jaaliyadda meesha degan horumar ay u gaari lahaayeen. Laakiin nasiib darro waxa nagu ah haddaanu nahay jaaliyadda reer Jubbaland ee dalkan Australia degan in maanta dhibaatooyinkii ay marayaan wixii isticmaalku samayn jiray oo maxay ahayd in isimo la tarxiilo, in odayaal la xirxiro, taariikhda kama dhicin intii aynu xorriyadda helay waxa maanta Jubbaland ka dhacay. Waxaanu cabashadeeda ku muujinaynaa oo aanu u sheegaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka ah, dadka shacabka oo Soomaaliyeed, dhammaan isimada inay arrintaasi tahay arrin aad looga xumaado, horeyna aan loo arag. Waxaan aad uga xunnahay haddaanu nahay jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Melbourne ku nool. Waxaanu isugu nimid meeshaan xumaanta aan ka xumaanay isimadii waxa lagu sameynayo. Isimada maanta lagu sameeyey taxriilka iyo maxaan ku iraahdaa xabiska iyagoo jiran oo 70 sano jiro dhiikar qaba, caawa hadduu dhinto midkaasoo dhiikarka u dhinto responsible waxaa ka ah hogaamiyaha dowladda Jubbaland, sababtoo ah meel madax ka sarreysa lama asala. Axmed Madobe isaga waddanka xukuma, isagaan u dooran 78 dabaaldeg baanu ku sameynay meesha tan, oo aanu ku soo dhaweynayno oo ugu hambalyeynayno in ay horumar gaaraan, in ay dhan walba iska dhisaan, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga mataqaan dhaqaalaha ay iska dhisaan bay ahayd. Ma ay ahayn maanta in isimadii wax la masaafuriyo. Suldaan Maxamuud Geelle Cumar Ismaaciilla isagoo indhaha ka xiran sidii Talyaani iyo Ingiriis wataan xamar laga tuuro, odagii kale oo tabcaanka ahaana mataqaana isagoo 70 jiro dhiiggii ku karay ayaro gimina la oranahayo mataqaana jeelka ha ku dhinto, waa wax laga xumaado, waa waxaan dhaqan noo ahayn. Dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan Islaan maaha, dhaqan beesha daarood maaha. Barkeed beesha daarood waa meesha xukunta. Xaqiiqda markii laga hadlo waxaanu faraynaa oo aanu codsi dheer ku faraynaa isimada reer Jubbaland qoladay doonaanba ha u dhashaane ee Soomaaliyeed ee gobolka jooga inay arrintan si degdega wax uga qabtaan, si degdega meel xun intayna dabada gashan, si degdega inay wax uga qabtaan. Waxaan maamulka Jubbaland ugu baaqaynaa
ومدحوينها ووية هاي أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي إنه أرنتا خاص أفيري وسفر ككي ما ذبح أرنتا وينه زد داخلية وقلا أرنتا حرقة يترحيل كوضيع الرغمات كاس لوجا يستجوب بلان أيه وحاي كاري سيسي دوينة فربضنا ودافعها دوني دكوا كل النار يقعد طبعات كن الأركي عب شوين يباغي يسد بتشوجا أو كسو يري هلا ذا يتشالي ذا تشوبلان إيه دوني دكوا كلا بحسن سيد دعي سيد ماذا حرن ماذا هذا سيد ومواضيين ومواضيين هيقا كو حريي هيقا كو قرب قلي هيقا كو حكون نقطي اسم ماذا سيد سيد حرط هذا هيلا حسن قدال تلفزيون كالصومالي تشانل مقالة ملبن أستراليا